diba heshiisiin loo sameeyo bulshada, khaasatan xoolo raacatada xukunka haysa ee ku dul dagaalantay. Marka cabdi maxamed baan siinaya mideeda kale mawduucan runtii waa laga kala dhuntay. Aniga dad igu cazuugnaa baa ka iga kala yara dhuntay. Anuna wuxuu xasaasi u yahay, ani ma garanayo sababtu xasaasiga u noqday. Runta in laga hadlo dadkan dhaqankooda xoolo raacatada yahay oo xukunkii dalka ku dagaalamaya oo sidaas usa cabdalla uu sheegayo yani intooda badan gumaysuhu uga tegay xukunka iyo dhaqaalihii dalka uu uga tegay, laakiin ku heshiin la soomaaliyana halkaas ku haya. Marka waxaan jeclaan lahaa runtii inaan mar kale qabanno odayaasha halkan ku jira ee walaalaha iga muuqda halkan cabdigaad baa soo qabtaday. Airport baan gelayaa marka waan wadi doonaa kolley ilaa hogaaman kusii daraya inaan mawduucan dul istaagno oo laga hadlo oo soomaalidu soomaali ma wada aha. Aniga aragtidayda igana raalli ahaada dhowr jeer baan ku celceliyey dhaqan xoolo raacatan kasoo jeeda, laakiin soomaalidu soomaali ma wada aha. Dad baa beeraley, dad baa kalluumaysato ah, dad baa magaalooyin aan weligood ka bixinin, laakiin waxaan ku dul dagaalamayaa waa dadkii xoolo raacatada dhaqankooda. Micnaheeduna maaha ninka geela ku raacaya beledweyne dushiisa ama gaalkacyo dusheeda inuu yahay inaan eedda aan saarayn, laakiin waa dhaqankii kasoo guuray miyiga ee magaalooyinka yimid ee nidaamkan dowliga ee casriga soo dhex galay ayaan la dhex joognaa weli habdhaqankaas miyiga, inkastoo xataa qaarkeen ay ku dhasheen magaalada Muqdisho kale ama magaalooyinka waaweyn oo kale ay ku dhasheen. Marka waxaan siinayaa cabdi maxamed. Cabdi oo marka soo dul istaag bal walaal xalku wuxuu yahay, aad baan runtii uga hadalnay 20 daqiiqa adin la sii joogay, waxaa laga yaabaa bas inaan fuulo ama tren fuulo ama wax fuulo. Marka raallina ahaa soo dhow cabdi maxamed. Waad mahadsan tahay walaal. Waxa weeye horta reer miyigu ilaa dhaywan maalintii talyaanigu yimid ilaa maanta iyaga horta ina hor boodaya waa xaqiiqtaas, waana ina hor boodi doonaan muddo dheer. Laakiin sida la sheegay, dhaqankii miyiga in la yareeyo qaranka aanu dhex gelin waa lagama maarmaan. Anigu halka waxaanu arkaa waa soo koobaya, horta kow dadka madaxda ah bal horta iyagu qabiilka waa inay ka fogaadaan. Markaad aragto ninka madaxweynaha u tartamayo oo inta qabiilkii sii shireeya oo tabeelo halkaas ku qoto mudulood daarood caynka halka loo sacabto xisbiba xisbi inuu yahay baad moodaa, runtii kalsoonidii bay dhantaalaysaa. Dadkii kale markii arkaan waxay leeyihin war waxaani waa maxay ninkaasi ugu kalsoon. Horta mashaakilka waa in la joojiyo, waa mid oo madaxda dadka ama siyaasadda danta kale ama ku jira horta waa inay dad qaran sidiisi u dhaqmaan. Marka hore iyagu waa inay horta ishagaajiyaan, waa mid taasu. Midda labaad, dowladdu waa inay xeer ka samayso qabiilada dadka u doodayo ordayo meel walba dhexgalaya oo dowladdi ka dheereynaya. Waryaa idin dirsaday haya waxaan idinku ma hay'ada dowladeed baa tihiin. Dadka kaaba qabiilada iyo dadka caynkaasa horta waa in la xadido oo runtii loo qoro waxyaabaha aanay geli karin iyo waxyaabaha ay geli karaan, in loo kala cadeeyo. Mid baad arkaysaa wuxuu kuleeyahay waxaan hay afhayeenka caynka iyo caynka, wariyaa kuu dirsaday, wariyaa ku ciduma magacaaban qofkaas, waa shar socota, waa fidna socota. Arrimaha caynkaasa waa in la joojiyo. Midda saddexaad, dadka Soomaaliyeed wax ay u heshiin la-yihiin waxay ka baqayaan cadaalad darro. Wuxuu isleeyahay qabiilkaas hadduu qabsado xukunka adigu dhibaato kuu geysanay, warba horta cadaalad waa in la helo. Waa in dadka kalsooni loo dhiso oo la xaqiijiyo qofka, waa inaynu helo hab lagu xaqiijiyo qofka awoodda qabsadaa inaanu takrifal samayn karin oo cadaalad darro aanu geli karin. Walaalayaal, anigu waqtiga igu yar meel baan ku ordayaa, laakiin waa dood wanaagsan, waana ku raaxaystay, waa ka helay runtii wax badanna waa ka faa'iiday, waana jeclahay in lasii wado. Marka intaasaan idinka tegaya, waa mahadsantihin. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam. Waalkay, waad mahadsan tahay inaan sii yar wadaaga xoogaa. Horta cabdi garaad baan kusoo dhaweynaa, ad waqtahay cabdi garaadow hadbaad noo fadhiday. Sheekadaana waa sheekan liftiinka bixi, iftiin bixi, anaa kaa codsanaya taa. Cabdi garaad baan soo dhaweynaa, aad waad mahadsan tahay cabdi maxamed, aad mahadsan Professor Cabdi Garaad. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka iraahdo aniga waxa ay la tahay. Kow, waxaan wax ka dhahayaa nooca dhibkana haysta iyo waxa horinhaya asalkiisa, waxbaan ka dhahayaa. Waxaan wax kaloo ka dhahayaa
هذا هذا السوتشي دي والله أنا عقل شنطه إن قيل شرها أما ضدك إن حول اللي ده إن أدلو سوتشي دين هيو إن ضدك هنا دي دينهن فنتة إني فيس كريان أو كعر الله يان إن عبد الرزاق إن واحد روا هدان خالد أفهمين إن إسقى أرنك سوء إذا فيه يدنا واحد من كده هيا waxaan kala oo iyadana wax ka dhahay oo mid saddexaad oo wax ka dhahay waxa weeye state building iyo xiriirka ay la leeyihiin dadka xoolaleeyda ah iyo beerleeyda ah historical saddex arrimood baan wax ka dhahay hadaan ugu hormaro anaga dibka nahaysta salka wuxuu ku hayaa corruption qabyaaladaan aad arkaysaan qabyaaladu waa tool waay mechanism waay mechanism kaas oo tool kaas oo loo isticmaalo indana lagu gaaro dantaas oo lagu gaarayna ay tahay dabka ay qaadanayso ama shidaalka ay ku socoto waa corruption waay tusaale ahaan qofka individual ka ah markii uu rabo ama inuu guursado ama sheekh dhageysto ama hees dhageysto ama maqaayad aado ama ganacsi samayso waxyaabahaas oo dhan xiriir lama laha qabyaalada waxa waaye Joyce kiisa iyo money value iyo waxyaabaha maareynta preferencesigiisa ayaa qofka daraaf garaynaya laakiin markii ay joogto xil dhibaanka iyo wasaaradda iyo dawladda iyo halkaa markii joogto oo siyaasadda ay soo gasho way meesha qabyaaladda sababta ay saa u yeesheen waxa weeye bin aadankii state mechanism kaas oo state authority waxyaabaha resourciga uu gacanta ku hayo dadku access uma laha haddii ayna qabiilkooda yaalan laba dhinacba access uma laha rulerka iyo ruledka labadaba midna access uma laha kan madaxda ah wuxuu rabaa in uu qabiilkii raalli gareeyo si uu u muuqdo inuu isagu yahay authority qabiilkuna waxay rabaan isaga inay isticmaalaan si ay resourcigii access uga helaan arrinkaas marka corruptionka ah haddii meesha laga saaro dowladihii la caawiyey oo state buildingka laga caawiyey annaga nasiib darada nagu dhacday UNkan iyo UNSAN iyo OMSOMTAN iyo AMSOMTAN jin iyo jankan waxayna naga caawin anti-corruptionka nagama caawinen waxay meelihii lagaga guuleystay anti-corruptionka waxaa ka mid ah Bosnia kamida waxaa ka mid ah and East Timor ba kamida waxa kamida Kosovo waxyaabihii laga caawiyay institutions ka maxkamadaha iyo anti corruption ka laga caawiyay arrinkaas markii meel la dhigay oo meel la saaray ayay noqotay dadkii inay daba galaan institution ka iyo municipality ka rather than wuxuu ahaa ta qabiilka uu noqon lahaa tool arrinkaas saasan kale ah mid kale oo corruption ka markaan ka hadlay mas'aladan iyada ah iyo annagana la falgalkeeda iyo xoolaleyda iyo beeraleyda ama xoolaleyda iyo dukaamaleyda dadka magaalada degan waddankan gumeysi qabsaday gumeysi baana sameeyey in state ka shape garay borderidiisa iyo shape garay markii gumeysigu sax sameeyey gumeysigu wuxuu ku sameeyey dadkii xeebaha deganaa dadkii beeraha haystay dadkii geel haystay kulligood markuu waxaasoo dhan sameeyey oo dadkaasoo sameeyey dadkii markii ay xornimada heleen equal pace iyagoo ah yay muxuu ahaa ta dhinacyada ka qabsadeen dhinac waxaa dhici karta in qofka dukaanka haysta uu dukaankiisa sii joogo uusan baaga muddo ahayn uusan askari noqonin oo statekii uusan waxu doonan meesha kan xoolaleyda ah uu state resourciga uu aadahayo markiiba aadahay marka meeshaasna uu ka muuqanayo laakiin kan dukaanka haysta iyo ka beerta haysta iyo waxaa laga yaabaa beertiisa inuu joogo waayo muxuu ahaayto meel u irmaan buu haystaa waxaa jirta xoolaleyda dhalinyaradu waxaa iska leh hantida waalidka iska leh loomana cadgooyo qofka ilaa uu reer yeesho oo sidaasoo kale ah xoolaha cid waxbuu ku leeyahay head of the family baale waxaan u malaynayaa beeraleyda iyo dukaamada iyo maaha qofka responsibility buu dareemaa oo waxbaa laga siiyaa hantida wax ku yahay taasba iskaba daaba arrinkaas marka loo sinaa dadkii oo gumaysigii ka soo baxay hantidii
an state key state key by so with adam qof qof ka horay for example markii aanu aan xornimada qaadanay 1960kii hal dhaqtar oo Soomaali ma jirin am dad reer miyo geel wata dalkii ma dhicin dad kulligood muxuu ahaayto baahi usman qabay oo xagga muxuu ahaayto waxbarashada iyo dhinac walba baahi usman qabay ayay ahaayeen dadkii meesha jooga arrinkaas marka taas kale arrinkan marka arrin laga kala cararo waxaa dadku laga yaabaa in laga kala cararo aniga markaan akhriyay aad waxaan u fahmi waayay mowduuca too vague buu ahaa ma ahayn mowduuc very clear ah oo arrin iska too abstract bay ahayd marka dooda meesha laga geli karo hadda laakiin markii aan xoogaa dhagaystay meesha u socoto waxbaan ka fahmay marka sababtaasaa laga yaabaa midda u dambaysa oo aan rabo in theory xoolaleyda iyo dadka beeraleyda iyo dukaamada doorkee bay ku lahaayeen state building original of state building ma ka hadlahayo state kan hadda jira kama hadlahayo oo Westphalia state kan muxuu ahaayto European moral kama hadlahayo state ku markuu bilaabmay sidiisaba markii state iyo human community bilaabmayeen dadkii carada qabsaday waxay ahaayeen xoolaleyda waa ku soo celinaya arrigaasi fiican dhageysta xoolaleyda qabsaday dadkii la qabsadayna waxay ahaayeen saddex qolaa la qabsaday waxay qabsadeen hunteriski beeraleydii yay qabsadeen markay qabsadeenna waxay u ballan qaadeen protection fiir ninba intay qabsadeen oo sabduleeyeen yuu wuxuu ballan qaaday protection inuu protect garaynhayo oo kaaska protect garaynhayo saas awgeed uu palace u dhiso qasr u dhiso oo sameeyo muxuu ahaata castle u dhiso oo isaga marka technology iyo technique-ada yaqaana sida castle loo dhiso iyo meeshaan iyo wax loo dhiso iyagii waa marka dais house siday ku sameysantay kingdom-kan iyo waxaan iyo ku sameysmeen marka maybe inay xiriir la leedahay xoolaleydu waxaan hadii loo soo tartamo inay kaga firfircoon yihiin hadaan akhrido Ekenbury for example the genesis of his state Ekenbury hadda la akhriso wuxuu ku leeyahay ummad dhan oo meel degan yuu wiil caatay oo loolay oo faras watay intuu kasoo dagulay intii naan aniga idin leh oo sidaas ay ku soo bilaabay arrigaas maxaa anaga marka anigu ma daraasaynin how relevant is this ay u tahay muxuu ahaayto soomaalida laakiin that is what muxuu ahaayto some theorist said muxuu ahaayto hysterical state building inuu soo maray aad baa mahadsantahay Jibriil oo haddii ogolaato Cabdigiraad aad baad u mahadsantahay qodobo muhiim aad dul istaagtay inta aanan siinin Jibriil oo Cumar Shire iyo Bashir iyo Maxamed iyo intaan siinin Mario Abdullah madam gas speaker iski nooc azunaa kaligii ka yimid intii kalena ay naga yar dhunteen ama ay barnaamijka yara gadaal uga yara baxeen runtii inaan Cabdulla aan siiyo 2 daqiiqo si uu wax uga yiraahdo hadalkaas Cabdigiraad soo dhow Cabdulla waa dad u qeyb Abdulla Dr. Abdulla waa ku maqlaaya Dr. Abdulla Zaq si fiican iyo waxa muuqata horta waqtiga dooda la bilaabay baa dad badan waqti aan fiicnayn bay u haystay oo ka dhawaajiyay walaal baa ka dhawaajiyay koofuru Soomaali ha waxba ka jira isla dadku waa soo bateen horta waa ku celcelisay marar badan anaka xoolo dhaqato iyo sito ayaga gaar loo ma haysto waxa aan ka hadalnay waxa weeyaan hormuudka bulshada Soomaalida iyo dowladnimadan casriga Soomaalida oo gumeysiga lahan qaaday in hormuudkii xilka la wareegay ama dowladda gumeysiga la shaqeeyay ka bacdina xilki dowladnimada la wareegay ilaa maantana hoggaanka u hayo inay xoolo dhaqato u bateen oo dadka Soomaalida majoritygoodana waa xoolo dhaqato weeyaan marka habka ay wax u maamuleen gumeysiga guuleysanin inay ka badbaadiyaan waddankan mahadooyinkii iyo miinooyinkii uu gumeystaha ka tegey laana gumeystaha dowlad sax ah oo shaqeynaysa ummadu uga tegey ma jirto dowlad durduleelo badan leh oo loogu talagalay ninkii gumeystaha inay asaga u shaqeyso
ee kuwooda wadanka joogay iyo kuwooda dalalka ay kasoo tageen joogay inay ayaga u shaqeysay ugu talagaleen. Marka markay ka tagayeenna waxay ugu talagaleen inay sii shaqeyso oo ragga ayaga tababareen bay u dhiibeen. Marka raggaas wadamada qaarna waa fahmeen oo waa ka samatabaxeen maxadooyinkaas oo dowladnimadooda waxana qaatay. Hormuudkii soomaalidana waa ku guuleysan waayeen. Marka hormuud leena marka waa saddex qolo weeyaan, waa dadkii maamulka gumeysiga ku jiray oo la dhihi karo waa kooxa hawleedyo, hawlihii loo tababaro unbay qabanayeen. Xataa qaarkood intasay u badnaayeen xataa aqoon badan maysan lahayn, qaarkood iskuulo yaryar iyo karaaninimo iyo waxyaalo yaryar baa loo tababaray. Ninka shaqadu qabanaya loo tababara aqoon badan in badan looma tababarin. Waa qeybna waxaa waaye waa kaaba qabiiladii weeyaan oo dhibaatooda kaaba qabiiladii ay markay dowladnimada timidna sii socotay. Waxaa ka mid ah odayga kaaba qabiilka waxaa lagu yaqaanay in dadkiisa uu kaaba qabiilka u yahay oo tuuladaas ama baadiyahaas degan inuu la joogo oo ayaga arrimahooda ka warqabo oo la shaqeeyo. Laakiin gumeysiga markuu yimid waxaa soo baxay kaaba qabiilo magaalooyinka soo degay oo mushaar qaato shaqana loo diro. gumeysigana markuu imaanayana saxiixayba heshiisadii lala galaya waddankan in la gumeysto. Markii dowladnimadii la wareegeen raggii gumeysiga u shaqeyn jiro u tababaray, ayagana arrintu way sii laba jibaareen oo kaaba qabiiladii rag magaalada jooga oo la biilo oo filooyin degan oo hantile bay noqdeen. maantana dagaaladii markuu dhaceen waaba kasii dareenba ragga xalka soomaaliya keliya la weydinayo monoboli ku haystay noqdeen ayagii qabqablayaasha dagaalka. Marka waxaan ka hadlayna waxa weeyaan hormuudkaas oo xoolo dhaqato u badan ama majority ama ahba kulligoodba kumaysan guuleysanin inay waddankan ka samata bixiyaan mahadooyinkii dowladdii gumeysiga uu nooga tegay. bal wixii dhibaatooyinka uu ka tegay iminooyinkii wixii qarxa iska dhaafay kuwa cusubna waa dhigeen waana sii laba jibaaleen. waxaa ka mid a matalan ala fikr hadda u fiirsataan ninaa saaxiibana waa galmudug markii la aasaasay buu Stockholm baan degan anaga anuu joogna wuxuu yiri niyow qola imaanaysay wafdiya waxbaan qoraalkan ila fiiri. qoraalka waxaa ku qoran marka galmudug inay tahay hooygii hogaanka soomaalida. markaas wuxuu tirinayaa madaxweynayaasha ra-iisul wasaaraasha kulli in ayay ka yimaadeen. markaa u fiirsatidna galmudug waxay isku haysteen zabankiya dowladnimada soomaalida soo dhex gashay mafahmaysa oo weli taagan meel kastana waa saas. markaa waqooyiga soomaaliya tagtay 100 sano ka hor wixii laisku haystay oo beelihiis dagaal sanaa bay raggan haysto soo dhex geliyeen. meel kasta waa saas. beesha dhexe ee cirib degayaasha markaan leena uu dowladda gumeysiga ka dhisneyd maanta bal u fiirsada waa isbedelaysaa mooye waa taagan tahay. marka waxay noqonaysaa arrinta sida uu ka sheekay Ibn Khaldun uu yiri dowladda hadday casabiyadda ay hogaaminayso iyo qabyaaladda iyo waxaan ku salaysan nasabka iyo qaraabo institutiono aysan u dhisneyn waxay noqonaysaa marba qoladii xoogaysata unbaa meesha qabsanayso ayaga ku adeeganayso. marka maalin kasta saasi u soconaysaa marba ninkii xooglaa xabagta guranaya. marka si taas looga baxo waa inaan fahnaa marka hore ruuxaan aan weli dheg la qabta aan lahayn oo aan saan ula kaca ku fahno waa dowladdii gumeysiga uu nooga tegay oo qabyaaladii iyo badownimadii lagu dhex milay oo weli sii laba jibaaranto shisheeyana lala kacsaday oo ninba shisheeye ka doontay ma aragtay ciidan iyo sida uu kuwa kale u maquuniyo. marka taas haddii aan fahno waxa imaanaysa war waxaan waa noo wada shaqeyn la-adahe maxaa dan ah waa maadsantay. waa maadsantay waalkii allah ku sharfisaa qaad weyn baad dhigtay. dr cabdirasaaq yaa ku xigaa tiri waxaan u malaynayaa cumar shire ku xiga. cumar shire cabdi inkastoo doctor cabdi garaad aan jeclaan any time oo marsan noo soo golo bal wax ku sii dara soo dhawaad waaliyaad waad maadsantay. cumar shire kusoo soo adoo macaan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa idin salaamay. waxaan ku qoslay mawduucan shalay baan ka hadlay waana laygu af la gaadeeyey dagaal baaba ka dhacay xataa cuqdad baaba dad waxa la yidhi gobollaa gaar u dan leedahay dad baa u dan leedahay. anigana angolkan kagayn wuxuu ahaa waxaa laga hadlayay twitter spaceka samawada furay kohosta waxaa ka ahaa sacdiyo iyo caato sacdiyo iyo caato iyo dadka kolley aada uga xanaaqay bay ahaayeen k
كدغالوي marka anigu waxa lay ka hadlay mowduuca contribution ka qurba joogto state building ama deganadoodi waxa ka qabteen waxa ma maqlay idii ciis oo xuliin